muddo ku dhow toddobaad ugaxa magaalada Kismaayo laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidan cusub oo Itoobiyaana iyo qalab dagaal oo loo geeyay magaalada Kismaayo. Ciidanka Itoobiya oo lagu soo galay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Godo, ayaa daraa diyaarada looga soo qaaday iyaga iyo hubkooda, waxaana la keenay Kismaayo sida ay la wareediyey lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen. Wararka ayaa sheegaya in muddo ay dood ka taagnayd sida ciidanka iyo agabkooda ay wataan ku geli lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ay sortaagay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Kenya. Xogta ayaa sheegaysa in markii dambe ay ciidanka iyo agabkooda ay gudaha magaalada ku galeen amar ay bixisay taliska AMISOM oo sheegay in ciidanka Itoobiya ee cusub ay bedeli doonaan ciidankii hore ee joogay Kismaayo, balse ilaa hadda aan bixin. Ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha jubbooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo daabulayso ciidamada Itoobiyaana iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ayna taasi abuuri karto isku dhac ciidan oo weyn. Goob joogayaal ku sugan Kismaayo ayaa soo sheegay in ciidankan la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo aageeda iyo goobo kale, lamana oga sababta rasmiga ah ee loo keenay magaalada Kismaayo ciidankan cusub ee Itoobiyaanka. Ma cadday in ciidankan ay si rasmi ah ku tirsan yihiin AMISOM iyo inay yihiin Itoobiyaan aan xadka ka tirsanayn, balse lagu daabulayo. Waxaana xusin mudan in madaxda AMISOM hore loogu wadeeyey inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan ee Star TV.